duuliyo asli xasan cabaade asli calan sida oo ah gabadhii ugu horreysay ee soomaaliya oo duuliyo noqoto ayaa dalka dib ugu soo laabatay. Aragtida magaalada ay ka qabtay iyo sida ay ku aragtay oo ay sheegtay in wax weyn ay iska beddeleen isla markaana ay ku faraxsan tahay horumarka iyo nabadda ay ku aragtay muqdisho. asli ayaa sheegtay in ujeedka ugu weyn ee safarkeeda uu yahay taakulaanta iyo wacyigelinta ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed. duuliyo asli ayaa jaaliyadda soomaaliyeed ugu baaqday inay ka qayb qaataan nabadeynta iyo dib u dhiska dalka oo ay maalgashadaan. asli ayaa ugu dambeyntii waxay hambali ay saraan hawada u marisa duuliyayaashii ciidamada cirka soomaaliyeed oo ay ka tirsanaa jirtay. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آدي هذا وفرح سنة إن دلك هو يقص الله بتي سيب عاصمة دني إن مقالة ده مقدسة عاصمة دي الصومالية فرحت وين بقيت هاي وحقي بدن بس سنة كهرة لكن ما شاء الله اسبدل وين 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 كأركا ما شاء الله مركا سفر كاجة أتكسر بلا وتمريكا كإلا مقدسة أتمت مسمير ولا صومرتي معها وجدك أقول أو دلك دل وصلاة تسمحوا يا وحوي هاي إن وحن كبلوني دلك مريكا كأنجو ماركتي إنه كود أدققني إن تاكلينتا يوعي جلينتا إذا كقرن كصوماليات een Minnesota ka bilownay ee gobolka Ohio magaalada Columbus ku xijinay een kadibna socdaalkeenay dheeraa waxaanu tagnay South Africa een especially magaalada Johannesburg iyo Pretoria masha Allah een waxay ahaayeen dad aad iyo aad iyo aad isugu duuban Soomaalinimada ka dhabtahay jacel wadankooda inay ciidankooda isaan ciidankooda maartay taakuleeyaan ciidankooda wax u qabtaan ayaa iga muuqatay mucaarad iyo maxaafid labadaba maasha Allah markay maqleen maama Asiya timid wax haray ma lahayn maasha Allah marka ma dhihi karo mucaarad waa dad Soomaalida ka dhabtahay weeye soo aad iyo aad wanaagsan ha marka maanta marka garoonka sidoo kale ilaa aad timaado xaafadan ilaa teatrka iyo aad timid maxay guriga hooyooyinka iyo xaawataa ka meelaha aad cagta soo marso inaynaysay maxaa isbeddel oo kaaga muuqda tan iyo markii aad baxday wixii ka dambeeyay wallaahi intaan taas u dhaadhicin waxa ku xigtay South Africa waxaan soo marnay waddanka Kenya magaalada Nairobi oo aan habeen saddexaad aan maartay habeen hore actually aan shirku qabanay saasoo kale taakulaynta iyo wacyigelinta ciidanka qaranka sidaasoo kale maasha Allah dad tayala ayaa isugu yimid dad aad iyo aad u wanaagsan oo maartay doonay inay ciidankooda ay taakuleeyaan marka aad iyo aad bay farxad noo gelisay haddana socdaalkeena caasimadeena weeye farxadda ilaa airport-ka ilaa halkan aan imaado farxad weyn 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 oo la qiyaasi karaynin sababta waxa weeye isbeddel weyn baan arkaa oo horumar ah sidan haday ku socotana insha Allahu ta'ala waxaanu gaarayna wanaagi sharafti iyo haybadi iyo ciidanka aan lahayn ee sharafta lahay ugu awooda badnaa ee qaarada Afrika ayaanu dib u soo ceshanayna insha Allahu ta'ala isbeddelka ku muuqda ilaa markii aad tagtay hadda isbeddelka ka muuqda ilaa sanadkii hore ay ugu dambeysay ilaa hadda isbeddel weyn oo aad iyo aad yani si xad dhaaf u socda maasha Allah ilaahay baana mahadaale waxa way nabada yani ismaha quruxda magaalada maasha Allah dadkii wanaaga kalgacaylka nagu soo dhaweeyay kalgacaylka nagu arkay wajigooda farxadda ka muuqata wallahi isbeddel weyn weeye Soomaaliye dadka maartay in qurbaha jooga balaayo un bay sheegan marka mana ficnad balaay lama saasado marka waxa wanaagsan inaad timaadaan dalkiina aad timaadaan oo aad aragtaan yani sidoo maartay xalku marayo wixii aad ka qaban kartaan aad ka qabataan isbeddel weyn baan u jeedo aad u wanaagsan marka hadii aad ka sheekeyno macnaha hadda hoteelka aan joogno kale meesha aan fadhino iyo sida uu yahay ma isla dalkan dal dagaal soo mar ama burbur soo gaar waa absolutely not maya waxa way meeshan burbura sheegaysaaye waaba yaabanahay hoteeladan oo kale xitaa mareykanka ma dhisna maasha Allah maasha Allah wallahi farxad weyn bay ii tahay maasha Allah waa taa hadda maxaa kuu qorsheysan sida ayaanta dhowd ilaa waxaad aaday Kismaayo hadda ma Muqdisho unbaa ku kooban tahay mise waxaad jeceshahay gobollada dalka qaarkood inaad soo indhaindhays inkastoo waqtiga aad ciriiri iigu yahay waan jecelahay inaan gobollada tago laakiin waqti markaan hayo kaleeto hadda aad ba waqtiga ciriiri iigu yahay marka insha Allahu tacaala haddaan waqti u helana waga hadda waqti u heli waayna mar kale ma soo noqon doonaa insha Allahu marka adoo fursadan ka faa'iideysanaya ciidamadii Soomaaliyeed ama ciidanka cirka maxaa u direysaa
عيدن كي شرفت لها سما عيدن كي عرك ما شاء الله ما شاء الله وحن سلان شرف لأن أدريا إن تليه هيجا سريه جوتو محمود شيخ علي أيان أدريا دبل بلوتة إيو سراك الحجنة ذا إيو دمان سراكيشة إيو مرتي إن دبليدة إيو دمان إيو أن الله لإنتي دولي عشا هاينو إذيل أيان سلان أدريا ومرت أنيد يكل قايل إيجت هاي وعيدا كي شرفت له وعيدا كي هود وضد كدفاع جري مرك إن شاء الله تعالى وسع شنينا إن شاء الله وسع شنينا عيدا كعركة ما شاء الله ما دام الدولين هاد الديارة أدوز جرتي محا كحسوس أنت أما دتك الحسوسين إذا محاس ما جرت حلق دماشات كأما في 6 أكتوبر كوكا محاس ما جرت والله وحن سمين جرنا إلهم بأوجا يدتك نو هاد النول جوجا ما شاء الله دتك عصب وحن وشيء جاي إن مارك الديارة أحد وناكسين دبل دقس إذا منوفرس كل وصل ما يوكله لوب رول إن سبين مرك هود مارتي سيدا مارتي إرشوغو كالي لغا قيب قلها يو كاليتو حفلت بلارن أو هودي ديارذي مارتي بارلل أي دوليان ما شاء الله هادان قيرونا يوحب أمريا بينام بهودي كجيرو مارك دادك قارو حيليهن سيدا صومالي يوكال لغو قوري جيري هودا كوي لاتق أكتوبر هادو مخي قيب قارن جرته ما شاء الله ما شاء الله ميل أنا كي قيب قارن جيري ما جرته ما شاء الله damaan bulshada Soomaaliya oo faanta dalal kale ee Afrika soona hadal qaaday inay asli tahay gabadhu ugu horeysay ee Soomaaliyeed oo diyaarad duulisa Muuse Maxamuud Ciise magaalada Muqdisho